وعاس كمرحمد إكران مرحاشي وواهيد كوية تبانجير وقريوتي جردل إيا داوة عولوس وجير كيدا إجارسيان داد إهل كيدا كميدا وحاهل كنواه قبوراها ملتريقة يدوس مرابي سوي يميد قار كميدا قويس كيدا كواسي وكمروكسان وحادعاي طيبا كميدا حبناها جير كيدا عيالا جري وحانا جاب عولوس لجارسيا مدا حقيقة قعمها iyadoo u geeriyootay markii dambe garaacis ay kula kaceen hooyadeed iyo adeer hooyadeed qaba sida lagu ogaaday baaris hordhac ah oo booliisku ay sameeyeen xubno kamid ah laanta dimi baarista ee booliiska iyo saraakiil ka tirsan saldhiga booliiska ee Dhuusamareeb ayaa meedka marxuumadan iyo labada eedaysan ee falkan lagu tuhmayo ka soo qaaday saqdi dhexe ee xalay tuulada Jiicaloosin oo deegaanka Bohol u jirta 15 km dhanka kalena Dhuusamareeb kaga beegan dhanka Waqooyi 54 km taliyaha booliska ee Dhuusamareeb dhame Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay sida falkani uu dhacay iyo waxyaabaha ka soo baxay baaris hordhac ah oo booliisku wado waxaan soo gudbinay oo meesha aan u tagnay meedkii Allah u naxariisto gabar yar oo saqiir aheyd oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay gabadhaas deegaankii dhifka ka dhacay aan ugu tagnay waxa la yiraahdaa Bohol magaca gabadha geeriyootayna waxa la yiraahdaa Ikraan Mire Haashi Guutaale da'deeduna waa 11 sano jir runtii waxaa loo geystay dil arxan darro ah waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aad u badan iyana waxa weeye waa runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo kadib waxaan ku baxnay hawshii shaqooyinka ayaan gudagalnay waxaan ku baxnay meeshii dhifka ka dhacay annagu ka ambaqaan safarkayni Bohol oo yaalay meedkii maxumada gabadha saqiirta ah ay ku geeriyootay dhifkii shalay ka dhacay Jiicaloosin waxaan gaarnay goobtii dhifka ka dhacay waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen goobtii markaan tagnay sidii shaqada booliska loogu talagalay waxaan diyaarinay inaan xirnay Karim Siim inaan baaritaan sameynay waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobti marag muujin waxa la yiraahdo marag muujin agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaabkii loo dilay nabarro la gaarsiiyay madaxa gabadha waxaa go'ay cadad ka mid ah jirkeeda timaha cadad ka mid ah jirkeeda iyo tinteeda waxaan soo qaadnay marag muujintaas tintii iyo xijaabkii goobta lagu dilay waxaan soo ogaanay sidii ay u dhacday dhacdadaas dhacday dhamaan waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayay inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumada saqiirada ah oo la yiraahdo Ikraan Mire waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhacdooyinka noocaas oo kale si looga digtoonaado bulshada reer gobollada dhexana waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen in aysan ku fakan doonin ehelnimo oo la geyn doono sharciga sharciga wixii ay ka helaan ay yeelan doonaan haddii Allaah idmo waxaan hadda socda baaritaanadii ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoog fiican oo nagu filan ah dhanka kale aabba Mire Haashi oo ah aabaha dhalay marxuumad Ikraan ayaa uga mahad celiyay booliiska gacanta ay ka siiyeen baarista hordhac ah ee la sameeyay isagoo dalbaday cadaalad dhammaystiran oo gabadhiisu ay hesho ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka galmudug ee qaasan Dhuusamareeb magaalada madaxda arrintaas si fiican nagala shaqeeyeen ilaa xalay ku daba jirnay ilaa shalay raadeynay dadkii falkaas geysana waan soo qabanay waana waxa la soo ciidanka amniga soo qabteen waana xiran yihiin anuu mar leeyahay gabadhayda waa dhimatay waxaan baahanahay cadaaladana baahan waxaan u baahan cadaalad amniga cadaalad u baahanahay kasoorka cadaalad u baahanahay gabadhayda in sharciga islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la imariyo tacadiyada loo geystay caruurta ayaa ah kuwa in badan dhaca waxaase dhibka ugu badan wajahaya ayaa ah caruurta waalidkood kala tagay ee ku koraya dayaca sida Ikraan oo kale Cabdullaahi Warsoomroob Soomaali News TV Dhuusamareeb